isku soo laabashay wanaagsan ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan waxaan caawa idiin waramaya anigu waa sida Cabdi Tahaliil aynu ku bilownay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Maxaas ayaa waxa duleedka magaaladaasi uu ku booqday qutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwaas oo qayb ka noqon doona dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa qodobadu jeediyay ciidamada waxaana uu kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo la doonayo in looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle madaxweynaha oo ciidamada la hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa dhalinyaro maanta anigana sharaf iyo karaamo weyn ay ii tahay inaan meeshan idinkugu imaado fursad isku maynaan helin intii xamar la joogo muddadeedu aada u gaabneyd laakiin halka aanan fursad isu helnay inaan idin soo daba kacoon halkan imaado runtii dagaal haddii la galo waa la kala bartaa dadka madaxdaa la kala bartaa saraakiishaa la kala bartaa askartaa la kala bartaa dhammaan dadka waa la bartaa qof walbana doorka uu qaato maalintaas ay maalinta adag ay ahayd maalinta fiican oo nabaddu ay jirto nin kasta ahi waa fiican yahay waa xarago yaqaana waa faani yaqaana waa muxuu ka araaday meel kasta waa ka soo bixi karaa laakiin maalintay xaaji adkaato oo ay maxaanku yiraahday howluhu adkaadaan maalintaas ninka ka soo baxa hawsha ee si fiican uga soo baxa waa ninkaas ogowba ogow dhimasho waa maalintii alla qoray alla dhintaa dhinta ee ma dhinto muxuu ahay xabada meel xabadalahu tegey iyo meelaan xabadalahayn uu joogay muxuu ahay ma disho dadka ajasha maalintii ilaahay kuu qoray adigoo xabiibiya maalintaasaa dhimanaysaa dhaafi maysid ama sariirtaada ku duldhimo ama maxaan ku yihaahdaa madfac ha kugu dhaco ama xabad caadi ha kugu dhacdo ama malaariya ha ku disho maalintaas unbaad dhimanaysaa ka hor dhima maysid laakiin intaad nooshahay inaad cizi iyo karaamo ku nooshahay oo aad maxaan ku raa karaamo darro aanay ka dhicin dhallinyaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed asoo keligiis ah oo kaashanaya un dadka Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ayaan dagaal soo bilownay muddo sanad ka hor ah dagaalkaas uu soo bilaabay maalintaas waa la qusqus lahay dad badan waxay lahaayeen hadda iska soo noqon doonaan ma ayagaan meel tegayo oo dadka naaga waxaa loo sheegay war waa idinka soo tegayaan hadda idinka soo tegayaane muxuu ahay waxba yaanay muxuu ahay idin waxaynin annagoo intaan ka tiro yar idinku aadan qayb ka ahayn dhallinyaro kaloo idinla walaalihiin oo meesha idinkaga soo horreysa ay joogaan tiradoodu aada u yar tahay qalabka ay haystaan uu aada u yar yahay ayaa amisoon oo yaabanoo lahaye meeshaana idin joogaynaahe socda ayay halkaa kasoo dhaqaaqeen waa yimaadeen berigaas amisoon annagu kumaanaan qanci karin soomaaliyanahay waa dagaal dagaalan u soconaaye nala gala oo waxay noo arkaayeen dad aan dagaalku dhab ka ahayn oo aan meelna u soconin laakiin hadda maanta way fahmeen inaan dagaalku dhab naga yahay annaan wax qabsan karno annagu waqti ma qabno dalku waa dalkeenni cid aan u fadhina meel oo aan sugayno oo dowladdi iyo xoog laho wax walba u dhammaystiran yihiinoo kartoon ku jirto iyadoo wadabaaka ku jirto noo keenaysaa ma jirin gacnaheennaan shalay dowladda ku duminay aabbayaashiin aniga ilaa cimrigiisii inaan waagaas joogo welina noolahay gacmahanaga qof nagu kaalmaysa dowlad duminta ma jirin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay dowlad dhisidana qof nagu kaalmay karto waa la helaa laakiin qof noo dhisi karto dowladda heli maayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo qodobadu jeediyay ciidamo ku sugan duleedka magaalada Maxaas halkaasoo loogu diyaarinay inay qayb ka noqdaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab haatanna dooxa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamsa cabdi bare oo booqasho ku jooga waddanka qatar ayaa waxa uu kulan la yeeshay dhigiisa waddankaasi iyadoo labada ra-iisul wasaarana ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa calaaqaadka ka dhexeeya labada dowladood ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamsa cabdi bare oo booqasho rasmiya ku jooga dalka qatar ayaa kulan la qaatay dhigiisa waddankaasi maxamed bin cabdiraxmaan al-thani sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha labada ra-iisul wasaare ayaa kulankooda kaga hadlay xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga dhaqaalaha horumarinta iyo arrimaha bulshada ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey dowladda qatar sida ay u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka soomaaliyeed iyo mashaariicda horumarineed ee ay ka hirgelisay soomaaliya oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka xarumaha dowladda
iyo taageerada dhismaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya wafdiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa qayb ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Abshir Umar Haruusi wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Ciigin wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta Sare Farax Sheekh Cabdul Qadir wasiirka wasaaradda amniga gudaha Maxamed Sheekh Axmed Cali Doodishe iyo mas'uuliyiin kale oo kulankaasina goob joog ka ahaa ra'iisul wasaaruhu la yeeshay ra'iisul wasaaraha wadanka Khadar idan ma cusub toobar soo dhameystay ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay deegaanka Oog halkaas oo fariisimaha ay ku leeyihiin ciidamada Soomaaliland ee dhawaan laga soo saaray saldhigii ay ku lahaayeen duuleedka magaalada Laascaanood ee Goojacade wariyaha Faiza Cabdullaahi Hirad ayaa warbixinta warkaasi magaalada Hargeysa nooga soo dirtay ciidamo cusub oo soo dhameystay toobar ayaa maanta gaaray degmada Oog oo fariisimada ciidamada qaranka Soomaaliland waxaan halka ku soo dhaweeyay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland sareeygaas Nuux Ismaaciil Taani iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ugu horreyntiina waxa halkaasii ka hadlay taliyaha ciidamada military ee Soomaaliland sareeygaas Nuux Ismaaciil Taani waxaan ku kulanay oo madaxweynuhu idigu yimid dugsiga tababarka ee darweyne waxa la diga raba wax badan oo dhigeen ciidanka dhalinyarada tiin dayar ba tiin hoggiinu u dhayay inaad hawlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaar garowdaan baa la diga doonaya waxaan dii rajaynayaa kuwa wadankana wax weyn u tara قول لك أنا ما أنت إندا مال أين أنا كفر إحنا وحقات سيا إلى النقطان بأن إلهي كرجيني أنا قلنا إنت هوا ما أدري الله صعوني ما أدري أرس صعوني بقرة تزومها danka kale iyaguna waxa halkaas ka hadlay xubnaha golaha wasiirada dhamaan dadka dhawayd ku diirsadeen kuwa ilaahay guul keenay mar walba ka yeelo waxa weeyaan dalkeena waa lagu soo duulay halkaynu ilaalinaynay ee gobolka sool galbeed ee bariga gobolka soola waxa weeyaan wanaagu ma la rabnay iyo waxa weeyaan dalkeena jooga ayaa ku soo duulay ayaana waynu ka saari doonaa insha Allah dhammaan Soomaaliland dhan waxaan faraynaa in ciidanka qaranka ay garab istaagaan waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u huray aniga halkaa yimid ee faranta taagani waxa weeyaan suu ninka Hargeysa jooga iyo ninka Seenaa jooga iyo dhammaan ninka Laascaanood jooga tagiisa suu nabadgelyo ugu socdo waxaan idiin rajaynayaa guul aniguna kuwaydi garab taagan idin hor socda ayaana dhammaantayo aad iyo aad bay mahadsantihin soo dhawaada qalbi furan ku soo dhawaada waana idin garab taaganahay hadduu taliyuhu yimi waa idin hor soconnaa annaguna waa idin garab soconnaa soo maaha dhammaan dadka deegaanka shicibka ka Seenac jooga ka Boorama jooga ka Ceregaabo jooga shicibkuna hareertu ayuu marayaa hadalka intii loo baahnaa taliyihiina ciidanka qaranka iyo wasiiradii iga horreeyay ba halkan ka soo jeediyey marka ugu horreysa ciidankiina imika xadihii tababarada ka soo baxay ee saaka halkan jooga waxaan idinku ambalyeynaynaa oo idinku soo dhaweynaynaa talaskii ciidanka ee Oog iyo ciidamadii qaranka ee idinka soo horreeyay halkan ku jira hadda ciidamadii qaranka ee aadan joogay in doonaba hadda imika meelaha inay meela joogtaan ciidankeenna halkaasuu ka soo bilaabmay idinkuna halkaa guusha labaa ugu timaadeen ciidankeennana waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay waa jinnabigii dadka joogaa ay inoo sheegeen idinkuna aynu ka warhaynaa inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh oo taxamul ku caleeda waa adkaysiga adkaysigu ma aha dagaalka qura adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh rabaa ciidan cusub oo dardadkiisii qaba oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiib cusub oo ku shabmay noocda ayaa la idinka rabaa soo maaha macallimiintiinina soo intaa idinmiisa sheegin
تلينا سومك انت وشيجين انت سوبر دتك كلاما اذا كقرك الله وتتعلم يا ان ايكو ذا بربر سعدان ما انت مقاله ولا انت اذا ما قرك يوسف اديكيسا في ساعه عبد الله تلفزيون كاينو فارسل هرقيسا مملكه دغمده مخاسيه غوبلكه هيران ايا وحا فافاين اي كبخيين قرح مانتا كدعاي دولهدكا مقالده مخاس وريهنا مصطفى علي عدو ايا 40 وركاسي مخاس نوغو سودري ماشان مانتا واخ لغو فشيليي دغرقبياشي اومدا سوماليه دباتيناي باورك قرحا او دغمده مخاس لو سورري او ددك لغو دباتيناي وا كماشان كو قرحي وا ميل مسافه فوق دغمده مخاسات فورميشن ان كهلني ciidamada abniga qaybahooda kala duwan hadii military yihiin hadii police yihiin hadii naba sugu yihiin ee ciidamada deegaanka isku qaxay meeshan ee nimankaasana ka hortagay aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin ee dadka shacabka ha xudka xogta nala wadaagay ee in waqti aan la soconay marka masaafan uga hortagnay ciidamada uga hortagaan hadii macuusleed yihiin hadii military yihiin hadii naba sugu yihiin hadii police yihiin hada isku daygina meeshan uu ku dhamaaday meeshan uu naftiisa ugu haligay ilaahay dad wax ma gaarsiin dhaawac fudud naga ah hadda asigana waa bogsoon hadoo la hore wax weyn ma ahan firirkii baawurka oo gaaray birihii birka madaxa ku dhacday marka ciidamada amniga aad iyo aad u mahsiin dadka deegaankana aad iyo aad u mahsiin dhagar qabayaashina arintooda meeshaas ku dhamaatay kuwa daban waa ku qos qaadanan hadoo la hore meeshii joogaan oo ugu tageyna inay baabuur daba soo raaray waqtiga loo helay inay meeshan ugu yimaadeen waa ka taxadirayna haddii loo raameeshi joogan ugu tagana waqtiga soo socda haddii loo marka koowaad ilaaha mahadle marka labaad waxa mahadle ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ciidanka dib u xoreynta oo fashilayay dhagar qabayaashii waxay noo soo abaabuleen insha Allahu ta'ala haddii ka badina waxay soo abaabulaan sidaan isla lamid aan u fashil doona ciidamada hadii military yihiin iyo hadii macuusli yihiin dhamaan waa ciidamada Soomaaliyeed ana madaxweyne oo xukuumad taliya guud ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si guud aan ugu sugeyna isheeg amal marinteeda insha Allah dowlaha ila wax waliba wadankan soo guriyeena sidaan iyo islaamidaan u gali doona dowlaha ila waana si soconayda shaqadu meelay haday dalka Soomaaliyeed ku harsiin insha Allah waa gaarina sidoo madaxweynuhu hore loogu amray ciidamada dhamaantood amarkaas ay qabaan waana gaari doona insha Allah dowlaha ila umada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay damaan in ciidamada soo garab istaagaan la shaqeeyaan hadii cadawga la isku kaashado dhibaatooyinka way yaraanaysa laakiin markii qof lagu daydo meel dad ka gada uu helaya Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa mahadis kale oo maantay ninkaas naftiisa ligaha ee umada islaamka ee degmadaas maxaasad ku nool inuu dhibaateeyo uu tala galay waxaan kaloo u mahadcelinaynaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa deegaanka kuwa ka howlgalo degmada Maxaaseed iyo saraakiishooda iyo maamulkooda oo ugu horeeya gudoomiyaha degmada Maxaaseed oo arintan information sax ka haystay in muddana arinta la socday saacadii ay qadka soo galeen inta laga hortagay halkiis lagu fashiliyay aad iyo aad u mahadsiin wadada qaranka waa bari ayaa umada Soomaaliyeed iyo baahda fanka uga tacsiyay gerida ku timid Allah uu naxariistay Ustaad Axmed Naaji Saad oo ku geeriyooday magaalada London ee wadanka UK wariyeen Maxamed Cabdi Ilaah ayaa warbixinta warkaasi noo faahfaahinay Allah uu naxariistay waxa xal magaalada London ee wadanka Britain ku geeriyooday fanaankii abwaanka weynaa ee Soomaaliyeed Ustaad Axmed Naaji Saad waxaana geeridiisa ka tacsiyay xubno kala duwan oo isugu jira fanaaniin abwaaniin iyo xubno saameyn ku leh fanka Soomaaliyeed xubnaha howlada qaranka ee waabiri iyo xubno kale oo halkan oo ah tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho ee isugu yimid saaka ayaa waxa ay tacsi ka direen geerida Allah uu naxariistay marxuumka iyagoo sheegay in uu ahaa nin waqti badan geliyay kobaca iyo kororka fanka Soomaaliyeed ugu horeyn abwaan Saciid Xarawo oo ka mid ah abwaaniinta ugu waaweyn Soomaaliya ayaa telefishinka Universal waxa uga waramay Allah uu naxariistay waxa uu ka yaqaanay taariikh nololeedkii iyo sidoo kale taariikhdii faneed ee uu lahaa ustaadka geeriyooday axmed naaji saad allahu naxariiste axmed naaji wuxuu ahaa nin heese ah oo aniga loodkayga ah waxa laba bilood baga dambeeyey aniga shaqada markii la geeyey laba bilood meelahaas iyo saddex maaqa waxa uga dambeeyey aniga isku waqti baan ahayn marka ninkaasi waa heesi jiray heesta raadi muqdishow heese xamara wuxuu ka qaaday jeeri xamara aakhirkiima wuxuu qaaday kuwii kale oo iyaguna
هسي كلو نوع كلاها يا صومالي كلاها أنا وحاس مرفو قاضي بحون وضي فنان كمان كانت هما هستان قاضة آخر كي حدر وحسكو بدلي إنو نوضو الحميستي الحميستي أسقو أو هسي أو توما أيوب فنانك مركي بربر كي داعي بناك النقا آذي هاد مناك سيدو أقومقنا وأنا لوصل شبس يمق حالي كبير جوذي انجريسك وحكا لو مقابل كرنه وقال تاسييني هنا ومد صوماليا يأنتي وهي سيري يأنتي مقاسي يأنتي وحو أهيد يأنتي قرن يسيب الله كسمير سيو قار كميدا أبوانا دا يفنانين تا صوماليا قيبتكا هوبلادا قرن كأوابري إسنا مركانا ويجوغ أسوها وقتكي حلكن كشقين يي الله أنه حريست أستاذ أحمد ناجي سعد يا يجونا وحى يونيفرسال تي في وجوه رمين بل تاريخ ذي سيجو تعسيه دري أهل كيس يجودهم به ومدى الصومالية وان تعسيه ذي نينا أبوانكي فنانكي مسرحية ده مخرج نمضى وقوع عن بحي لما أنت المعلم كناها أحمد ناجي سعد إلهيها أون حريستو قبر كيس الله أون نوريو أهل كيسي عرور تيسي عرور تايدالين ومدى الصوماليات قار أهان هو بلد وابري هو يدى فنكا وواها تير لحات وان تعسيين وحالينا سمري إيمان الله نقوض السيو وحان هلك لو تعسيين أنا قيري ذكو تمت فلان كوين أحمد ناجي سعد وحالي كوغير لندن وحان لنا إله ونحرستو لأن لما أهل كي قرابة دي عرورتي إيو أصحابتي لما الفنان انت الصومالية تقارها نبولا دوابري سمري إيمان الله كسيو ودعينا إليه قبل جيس أوسع أواسع إن شاء الله هل كان واحد تعسية ودرينا هل يوينا أودن كصومالي يدلك الدبيت سعانكو أها أحمد ناجي سعد إلهه ونحرسته قبريس إلهي واسع ودغو نحرس جن إله سي سؤال سكرات كمودي تن قبري إله فذو إله وحن أبرينا كتاب كيس مد إلى عن تكسيه لما فنانين تعال كان فرسه وحي تعسي جار أو دراين فنان كوين نجب حي أحمد ناجي سعد أحمد ناجي سعد إلهي نحرسه إلهي نحرسه سمر صبر إيمان إلهي كسي أنت أشطالي أنت لطالتي أنت سيد دلين إل إقرابة تمام صوماليين قارهان فنانين وابري قبل قبدي وحنا لها اللي ماريو كحيان كتياتر كقرن كأبوان مكي حاج بنادر أو تعسي أدري إهل هذا يسودو كله قدهان بأمد الصوماليات أو كبح الله ونحرسته أبوان كويناء الصوماليات أستاذ أحمد ناجي سعد الدنيا دان هلو والوقا ومن اللي هلي دونو آخرا هلمان الوقا ومن اللي هوري دوني تندم على نصوبيو تندم على نهجاجيو تندم على نقرحيو قفكين يجري ذن إله مكلميو تقوى ذا توبة ذا يتوحيد كالله نقدلو مرحوم أستاذ أحمد ناجي سعد خبري قيس الله نوريو كتاب كيس ميدك تالله كسيو هورتينا على عفيو جنة الفردوس الله كبرابيو دمان أمد الصوماليات دمان هو اللذا يأفمال لذا صوماليات قار أهان هو اللذا بابري إقارنكا دمان تينا سمر إيمان إلهي هنغا سيو محمد إذا يونيفرسال تي في تياتر كقارنكا دولة قبلات كابوت لان يا شعيين اتجادة امتحان كدو سيدة سريع دولة قبلات كاسي وحانا سند كان كالين تاكوباد كشي وهو رئيس أرضية سنة كان امتحان كان لقى قاضي قبر وصلى الله على سيدنا محمد رسمها رسمها قودة وزارة وحبرشان تعليم تسرق رسم ياشا دمان بهذا وحبرشان قدوميها دلد وحبرشان وعمل ياشا اسكوالة دمان قيبها كردون بهذا وحبرشان واحدة اتحامات كانوا كالرهيبين بعض الصحافة لما أنت المدن يلي مروا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شرف يا ماموس بين نوتا هي مانتا إن أنا كنا واغنو اتحاد كشهادة جها الدكسية الصرع ورنت المدن لقد السوقي
waxaan hadda rabnaa inaan ku dhawaaqno 15kii kaalimaha ugu horeeyay galay ee imtixaanka fasalada 12aad. Intaanan u gelin kolba waxaa laga yaabaa dadku muddo in laga dhul sugayay in sidaan oo kale loogu dhawaaqo imtixaanka. Culaysyada ugu badnaayo hadda aan sheegi karno waxaa ka mid ah sidaad la socotaan gobolka Sool arday badan baa ka soo barakacay, waxayna u fariisteen imtixaamaadkii fasaladii 12aad iyo 8aad. Runtii waqti badan baana lagu bixiyey, wuxuuna ahaa imtixaankoodu wax ka duwan imtixaamaadkii kale. Culaysyo badan baa markay yimid, marka sidaas dadku inay ula socdaan baan rajaynayaa insha allahu tacaala. waxaana rajaynaynaa ilaahay idinkiis sannadada soo socda waqtigii loo asteeyey inuu imtixaanku ku dhici doono haddii ilaahaydmo. haddaan guda galno kaalimaha ugu horeeyey, horta kelimadan waxaan isticmaalaynaa sanadkan A plus ardada noqotay, ilaa 18 arday bay ahaayeen. waa ka guureynaa 10kii ugu sarreeyey. waxaan qaadan doonaa 15 weeye, laakiin kaalimaha la isku 18 weeye, laakiin kaalimaha 15 kaalimood weeye. laakiin 18 arday baa kaalimahaas isku haysta. waxaan rajaynayaa marka insha allahu tacaala hadda inaan ku dhawaaqno. waxaa ugu horeysa kaalinta koowaad gashay Asma Maxamed Maxamuud Bulshaale oo iskoolka Imaamu Nabawi Qardho gobolka Karkaar. kaalinta labaad Mubaarak Maxamed Samatar Yuusuf waa Boosaaso Public gobolka Bari, buu isaguna kasoo galay. kaalinta saddexaad labadan arday ayaa wada galay. ardayga koowaad waxaa weeye Fahiima Cusmaan Saciid Shire, waa Imaamu Nabawi Qardho gobolka Karkaar, iyo Isro Cali Khaliif Cilmi oo ah Imaamu Nabawi Qardho Karkaar. kaalinta afraad waxaa galay Cabdiwaaxid Cabdi Ciise, waa Alxikma Garowe gobolka Nugaal. lambar shan waxaa galay Caaisho Axmed Warsame, waxaa weeye Sayid Maxamed Boosaaso, waa gobolka Bari. lix waxaa galay Siciid Cabdulqaadir Xuseen Abukar, waa iskoolka Gambool gobolka Nugaal. lambar toddoba Mustafe Axmed Maxamed Raage, waa Boosaaso Public gobolka Bari. sideedaad labadan kaalimood waxaa wada galay Shucayb Xasan Cali Maxamed Bandar Qaasim gobolka Bari, iyo Cabdiqani Cabdullaahi Aadan Qambi oo Boosaaso Public gobolka Bari. sagaal waxaa galay Saabiriin Maxamed Aadan Faarax. halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Universal Studioha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. haatanna wararka dibadda. madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxaa la filayaa in dhowaan uu kulan la yeesho hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ayagoo labada hogaamiyan ay ka wada hadli doonaan iskaashi dhanka milatariga oo labadaasi dowladood dhex mara. hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, sida uu sheegay sargaal sare oo ka tirsan aqalka cad ee Maraykanka. afhayeenka golaha amniga qaranka Maraykanka ayaa tilmaamay in kulankan uu qayb ka noqon doono wadaxaajood ku saabsan kala iibsiga hubka culus. toddobaadkii hore aqalka cad ee Maraykanka ayaa sheegay in Ruushku horeyba u sii qarsoodiya wadahadal xasaasiya ula yeeshay Kuuriyada Waqooyi si ay u helaan noocyo kala duwan oo hubiya sahayda dagaalka Ruushku uu kula jira waddanka Ukraine. wasiirka difaaca Ruushka ayaa sidoo kale bishii Luuliyo u safray Kuuriyada Waqooyi si uu u helo sanad dheeriya, waana markii ugu horreysay oo wasiirka difaaca Ruushka uu booqasho ku tago dalkaasi tan iyo burburkii midowgii Soofiyeeti ee sanadkii 1991. kubadalashada hubkan dheeraadka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa la filayaa inuu Ruushku ka hesho teknolojiyad sare oo aad u qaadi kara gantaalada ridada dheedheer iyo sidoo kale maraakiibta quwadaha nukleerka. waxaana la filayaa in labada hogaamiye inta kulankooda uu socdo ay kala saxiixdaan iskaashiga dhanka milatariga. daawadayaal, qodobkaasi ayaa gabagabo u ahaa warkii fiida telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya studiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. wadala socodsiin anigu aa sida Cabdi Jaliil. intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tan iyo kulankeena kan xiga. nabadgelyo.